waxaa maanta mu'asasada CARE ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay tartan aqooneedka sanadlaha ah oo sanad kasta loo qabto ardayda wax ka barata mu'asasada. Waxa uuna sanadkan tartanku dhex maray ilaa 12 fasal, waxaana ka madanbaysay tartanka isugu soo haray 2 fasal oo kala ah fasalka 8aad iyo fasalka 6aad oo ay ugu dambeyn guusha ku raacday fasalka 8aad. Waxa uu horeeyay munaasabada ka hadlay Maxamed Cumar Cali oo ah maamulaha mu'asasada CARE, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda uu tartankan u leeyahay. Ilaa ay soo suurgeliyay maanta tartanka ay soo bilaawnay September 2022-ka inuu soo gabagabeeyo bisha May 24-keeda 2023-da. Waxa mahadas balaan iska leh Allah subhanahu wa ta'ala kasoo koob macallimiinta iyo ardayda u dhawaar adeegtay ayaa iska leh mahad kale. Sanadkan fasal waxa ku tartamay sanad usheedkan 11 galaas ayaa ku tartamay oo soo jira dugsiga hoose dhexe iyo sare. Waxa Ilaahay mahadis ah oo Ilaahay fadligiis ah waxa ka madanbays isku imaaday labada galaas ee kala ah 8aad iyo fasalka 6aad. Waxa maanta nasiib u yeeshay oo hanantay tartankii cilmiyeedka ahay fasalka 8aad oo noqday sanadkan championka 2022-2023. Waan u hambalyeynaa fasalka 8aad. Waxa kale oo hambalyeyn gaar u dirayaa fasalka 6aad oo kaanta 2aad kasoo galay aad u maasan yihiin. Waxa kale halkan mahad gaar u diri doonaa baahda asal oo ayana runtii si aad ah oo agar la'aan ah noogu shaqeeyay ayana way maasan yihiin asal media dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxa leenahay. أدي هذا ومسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحاسد وكلمة ذا شكاها اللي قار كمدة أرضي دقوش الرعضي. بسم الله أنا مقعيكو بلابي مرن قدر حسين وحاوكو فرحسن هاي إنها كقيب نقضو أرضي ذي هل كان كوبكو قادي وحانا قاد وفرحسن هاي إنها فاكوب كمان تاقاد نو ترتن قوحو أهاميد آذك وحانكو ترتم هاي تونيكو غلاس تونيكو غلاس كو ترتم هاي فينا لكو حاسو استاقني أنا كي لحاد وحاكو فرحسن هاي إنها هل كان كقاد نو كوبكا ويغي ومختار عثمان عبد الله وقصة على ترتمياش في سلك الجديدات عادي هذا وفرح سنة يقوش ما انت قاري وشا وحا ما هذا سكال الله سبحانه وتعالى كسكو معلمين تيدا يوالدين تيدا